دكتور محمد عبدي فرح حكم بيد دخاتير تقبل كتودر مانتا كبوق أن حرونت عافمادو كهول قلي هرمود كلينيكا أو كت على مجال دبرعو أي وحن وحكوي ديني حنون كورونا فيروس مدوين كيو جدا بيسد وين دون دو جوفا فيا دكتور كايا شرحات دراد وحوك بيحي حنون كان يسدو كلا تعالى مديه ساعة حنون كان وحوك دلعي لابد يكون يسقالي طبعا كده بياخدي سي دلك تشاينا مجال وحن لقى سومر هكيس كيو جوري حنون كان على جهري إلا ما أنت هاس حنوك وأدونك وحوي وكسي في زي ما أنا بمعنى أنت كده ميسا إلا وحوي أن ما أنت قاري وحكي بنا مكان الله بغلو وطن وسامي مركات دات تيرو ده كبر أنت هل مليون وقف إذا مركان عايو لنتين مركات دات كدو مركات دوات هنكون وقف حنوك سامي أنت لك ما دام ويا شيء وحد ضروري أما لك مرمانا إن وحوي أن بلشيدة لقوعي قريو وحوي أن لوش هو معلومات كو أدن حنوك ilaahay hanaga hayseen la saga ilaal laha ama looga hortay ilaaha ama bulsho ay uga warqabi lahayd saameyntiisa xanuunkani waxa keenay marka ugu horeyn jeermis yar ama ilma qabad yar oo la yiraahdo marka virus virus kaas marka ka tirsan group la yiraahdo marka coronavirus oo la yiraahdo marka coronavirus xanuunka jeermiska yar marka binaadanka wuxuu uga soo gudbaa sida caadiga marka nooc kamid ah xayawaanada ay ku jirto marka baasha la fiidmeerta ay ku jiraan noocyo kamid ah bisadaha iyo waxa weeyaan nooc marka geela inaanku markay qaadaan xanuunkan wuxuu ku keenaa marka xanuunka kala duwan oo u dhaxeeya qaar iska sahlan sida hargabka kala iyo marka qaar halisooda ay badan tahay oo keeni kara marka qofku inuu u dhintaba dadka ugu badan xanuunkan uu saameeyo u nugul waxa weeyaan dadka da'doodu aad ka weyn tahay 20 sano iyo wixii u dhow dadka da'doodu ay aad ka yar tahay caruurta oo difaacoodu aanu wali si wacan u dhismin iyo waxa weeyaan dadka markaasi la xanuunada kale marka saameeyo qofka awoodiisa sida marka xanuunka macaanka oo kale xanuunka dhiigkarka oo kale dadka markaasi leh xanuunada ku dhaca neef mareenka sida xiiqda oo kale dadkaas marka iyo dadka marka leh wadna xanuunka iyo marka xanuuna marka saameeyo sababkii wadna geesta kale dr maxamed abdi faraax waxa uu sidoo kale ta ku xog waramay xanuunkan coronavirus oo kiisaskii somaliland laga helay mid ka mid ah lagu shaaciyay magaalada burco qaababka la isugu gudbiyo iyo sidoo kale ta sumadaha lagu garan karo qofka qaba qof mar ku dhaco sidoo ku qaaday qof wax weeyaan in markaasi ay uu soo galo jirkiisa jeermiskii yaraa oo markaa ka soo galaya bukaanka oo xanuunki qaba oo markaa soo raacaya markaa wixii uu qofku hindhisay ama uu qufacay droplets-kii ama dhibcihii yaraa qofka soo baxay oo markaa ama oogada miiskan oo kale ama meel kale fuulay ama wax weeyaan gacantii qofka uu ku taabtay qofkii kale ama wax weeyaan shay ay wada isticmaaleen xataa mobile-ka yar qofku isticmaalay ha noqdo waxyaabaha kale dadku ay wadaagaan ha noqdo waxa weeyaan han noqdo markaa jareen jirooyinka la raacay albaabka la iska furayo waxa la waxa suuliga markaa la wada isticmaalayo ayuu markaa qofkii waxa weeyaan uu jeermiskii ka soo galaya uu neefsanayaa markaa uu neefsado ama uu soo galo waxa weeyaan qaybihii markaa jirka furnaa sida afka ama sanka ama indhaha waxa weeyaan waxa dhacaysa markaa jeermiskii inuu dhulka galo dabatana waxa weeyaan uu markaa uu muddo halkaa ku yar tarmo waxay qaadataa muddadaasi laba cisho ugu yaraan ilaa iyo 14 maalmood aya marka qofka jirka jeermis uu soo ku jira calaamado aan muuqan karin waxa soo bixi karta maalinta shanaad maalinta lixaad oo kala duwan ugu badnaan waxa weeyaan laba week ay marka qofka ku jiri kara calaamadu marka soo baxaan waxa ku bilaabmaan ugu horeeya xumad ay qofku yeesha waxa kale yeesha cun xanuun waxa kale yeesha qofku marka riirxanyo waxa kale yeesha marka qufac qalalan marka hore calaamadaha marka uu marka neef mareenka qaybta sare uu saameeyo waxa weeyaan wuxuu marka hadii jir calaamadaha soo yeelanaya marka u dhaadhaco qaybta hoose qof uu yeelanayo qof iyo markaa imika uu wax tufayo calaamada kale markaa qofku yeelanayo waxa ka mid ah markaa calaamada guud oo jirka uu saameeyo sida markaa qofku tamar darro badan uu dareemo waxa kale yeelan karaa shuban buu yeelan karaa waxa kale yeelan karaa markaa waxa weeyaan in markaa dhiig oo kale ka yimaadaan sanka iyo meelo ka mid ah jirka oo markuu xubno badan saameeyo waxa weeyaan oo calaamadaha ugu yar calaamadaha qof markuu markaas ku arko had iyo jeer waxa uu qofku xanuun ku keenaya markaa inuu dhib gaarsiiyo ay ugu horeyso markaa in neefti oo kale ku dhigto xumad aad u daran oo iyada markaa qofka saameyn karta labada calaamadood oo ah qofka inuu neefti ku dhigto iyo waxa xumad aad u faraba ay taabato waa iyo in xubnaha jirkiisa sida kelyaha iyo wadnaha uu xanuunku saameeyaa waa waxa ugu badan ee qofka dhibaya ee mararka qaar keeni kara markaa qofka inuu ama u baahdo wax weyn in wax weyn laga caawiyo neefti ama wax weyn uba dhintaba xanuunka hadii markaa aanu helin caawin ama kaalmeyn ku haboon ugu dambeyn daktarka ayaa fariin muhiim ah oo la xidhiidha ka hortagga dawada kaliya ee waqti xaadirkan ay dunidu isla aqoonsantay lagaga hortagi karo xanuunkani ah oo diray guud ahaanba bulshooyinka kala duwan ee Soomaaliyeed iyo kuwa gobolka Togdheer intaba marka laga hadlayo xanuunkan daaweyntiisa
laba qaybo baa loo kala saaraa mid waxa weeye bulshada oo dhan daaweyn sameeyaysa iyo mid qofka kaliya sameeyaysa daaweynta qofka kaliya sameeyaysa qofka kaliya marka laga hadlayo waxa weeyaan ee caafimaadka qaba ayaa marka ugu horeeya qofku inta caafimaadka qabo waa in xakamayo waa inaanu tagin meelaha saxmada badan leh waa in waxa weeyaan uu ka fogaado waxa weeyaan meelaha waxa weeyaan oo xanuunku kaga iman karo ee marka uu ka qaadi karo xanuunki waxa kama in marka qofku si joogta gacmaha isaga meeyro saabuun muddo 20 sekin uu yaraana gacmaha ku meeyro waxa galo kama marka qofku inuu ka fogaado qofka calaamadihii leh ama calaamadiyo kale leh in marka uu ka durko waxa galo kama qofku marka inaanu tagin meelaha dadku ay isugu imaanayaan had iyo jeer oo khatartii waxa weyn isugu imaanta ku xabadanaysa in mid kamid uu dadkii dee mushkiladu uu qabo uu wato waxa kala marka kamida bulshada marka la leeyahay laga hortoogu gudahan inay yareen suuimaadka isu socodka in marka waxa weyn la xiro meel kasto oo marka saamaxaysi dadku inay isugu imaadaan sida marka meel wax lagu baranayay sida marka meelii wax weyn hudheelada la isugu imanayay sida marka meelii wax lagu daawanayay marka sinimihi waxa soo dhan iyagana marka la xiro si loo yareeyo marka xalka kaliya ee ilaa hadda la hayo waxa weyn qofku inuu ku eegaado meel u gaar ah isaga sida gurigiisa ama xafiiskiisa si uu uga fogaado cid marka xanuunkii soo gaarsiisa maadaama dadku is qaadsiinayaan taas bulshadu aad ugu baraarusana ama aad ulama waxa weeyaan uguma wacyi gashna waayo suuqyadii way buuxaan madrasadihii jaamacadihii macaamadihii waa la fasaxay laakiin haddana cagsiga taa waxa buuxa suuqyadii oo waxa weeyaan dadku wixii faa'iido u lahaana iyagoo marka waxa weeyaan laga fasaxay ayaa haddana waxa jira in ay meelihii aan faa'iido lahayn sida maqaaxiyihii iyo dheeladii iyo suuqyadii ay buux dhaafiyeen taana waxaan ku wacyigelinaa dadka inay iska ilaaliyaano ay qaataan marka toliilka dadka caafimaadka iyo dhakhaatiirtii dowladda ay soo jeedinayaan وخالد بكيلة وررك فقنا رجحرتها ستار تي في برعو.